بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسولي واد يوتيوب شانلكا علمي أونلاين أكاديمي. وحنا صعدوا حبي كورس كاني فاينانشال مانجمنت كا مراعي واحد محمد علمي بوغين راعينا انا وفاندمنتاليس اوف فاينانشال مانجمنت. وقريب انو لي بضانين برينغهام يهوستن بوغني وبوغتو غوري وي كورس كا اما سبجكت فاينانشال مانجمنت كا ان جامعتنا اديات دو استعمالان يا عالم كودم بارت 3 بين كوتشنا فاينانشال اسيتس كا كان شابتر 7 بوندز اند ذير فالويشن عشركم انت مقادرين انا 10 كيلو بيتوبلات شابتر 7 بوندز دينت متضرر كوبريشنسكا يو جوفرمنت كا اي بيه دخل دون هي سو سارا بينري ادي غورنا وجدت هذه expansion أما مركب بدون أي مشا إن مشاريع لقبه bonds هذه يقول شركة له لبا سورس بيلينو فاينانسينها من ده debt financing بالا من ده equity financing debt financing كوه حكم ده bonds كا bonds كاسي وحيلين valuation ولا كلا يبص ده ما كي شركة له سو سارة سوق جليان ده بعيش هنا ده كاسين ده كلا كسيب ده ده كلا ده كلا كسيب ده اما سيدو دبا الشركه دا كلا ايا سيب سيدا بوندز كا شركه دا كلا اي جوفرمنت بوندز كا سيدو كلا انترست با هاد يقول لا لمان بوندز كا انترست كنا وش بتبدلها ديلي وش بتبدلها كا واحد يبقى ان لا قيمين لو سميه مركا سميه ديسيشن بوند كميت هاي ستان مسيو تي بيسا بوند كميت يبسن انسان مسيو تسكدين وحا سو دين واحد يبقى ان يمسا تي سنيسا وحا سو دين واحد يدير فالويشن شابتر كا واحد نري waxyaalaha aan ku baran doono waxaa sa kamid ah waxaynu hadda soo gabagabeynaynaa measuring yield-ka waynu ka dhowr cashar aynu dhowr cashar ka qaadanay dhinacyo badan baynu ka eegnay markii u dambeysayna measuring yield-ka waxaynu ka eegnay allahumma salli ala muhammad exactly waxaynu soo saarnay yield to maturity-ga current yield-ka iyo capital gain yield-ka sida loo soo saaro waxaynu soo aragnay markaa tusaalayaal iyadoo discount lagu iibiyey bonki iyo iyadoo bonki lagu iibiyey premium labada wada soo saarnay xisaab ahaan sidee noqonayaan way inta hadoo markaynu ka tagno kuna waa qaacidadii This is the formula. Current yield comes from annual coupon payment divided by current price. Coupon payment is interest payment. Bond is the bond. It is the value of face value. But monthly, or yearly, annual coupon payment is the current price. The price is the bond. That's what we have. We have current yield. Capital gain is the bond. percentage ma growth ba jira mise hoos u dhac ba jira change in price waxa kale oo gudinaysa labada price qiimihii markii hore laga siiyay iyo qiimaha uu marayo difference ga change ka ayaa dibadda loo qiimeeyaa beginning and labada hadii la isku daro waxa la yiraahdaa expected total return ama yield to maturity yield to maturity waa labadan oo la isugu geeyay bay labada rate oo la isugu geeyay baa la yiraahdaa yield to maturity Okay, and sida loo soo saaray iyo sida loo xisaabay waan aragnay. And tan xagga hoose ayuu markii halka ay ereyo u dambaysay marinay. Marka aynu soo saarinay capital gain ka, capital gain yield ka. And waxa kale could also find waxa lagu soo saari karaa ta the expected price qiimaha la filayo 1 year from now sanad kadib. And divide the change is better price by beginning by the beginning price which gives the same way ana sanadka damana hadaad saasimayso oo aad misalan sanadkii hore qiimihiisi beginning ka aha iyo sanadkan kala filayo hadii intaad kala goyso dibadna aad beginning ka u qaybsana
tan oo kale kuu soo baxaysa growthkaas ya growthkaas oo kale baa kuu soo baxaysa kaas waa kardiirka kaas oo kale ya labada price oo aad kala goyso labada price oo aad kala goyso dabadeedna expected price 1 year from now iyo dabadeedna aad u qaybiso changeka ka dhaca the price by the beginning price which gives the same sana kasta waa soo saari kartaa anyway price kii hore kuu joogay iyo ka imi kuu joogo dabadeedna divide by baad odhanaysaa markaad isu qaybinaysa labadooda dabadeedna waxaa dhanaysaa growth ma jiraa mise ma jiro yield to call ayaynu maanta bilaabayna haddii laa ka dhigo waxaynu ognahay had iyo goor bondska marka la kala qaadanayo heshiis baa jira heshiiskaasi mararka qaarkood waxaa lagu dari karaa in iyadoon majority la gaarin bondka loo yeedhi karo ciddii bondka iibsatay oo la odhan karo lacagtaadii hoo bondkiina soo celi arrimahaasi iyo sida loo xisaabinayo iyo sababta keenay horena waa nagu hadalay if you purchase haddaad iibsato a bond that is callable oo ah callable mid loo yeedhi karo macnaha waa mid la soo celin karo and the company calls it dabeedna kambanigiina uu yeedhay you do not have the option optionkii ma lihid ya holding it to majority inaad tiraahdo ilaa majoritygu dhammaado waan haysanaya halkaad u fahamsantay macnaha waxa weye heshiiska marka hore ahaa in lagaa soo celin karo marka kuma dheganaan kartid inaad haysato ilaa majoritiga bonki therefore sidaa daraadeed the yield to majority yield to majoritygu would not be earned lama xoogsanayo tii aynu soo saarinay yield to majoritiga sheekada sumna socdanaysee yield to call baa odhanaysa yield to call baa meesha imanaysa yieldka ilaa yeelitaanka lama soo celinta for example tusaale if allied's 10% common bond were callable haddii shirkadda allied la yidhaahdo 10% common bondkeedii uu ku jiro callable and if interest rates fell interest ratekiina ay ka dhacaan from 10% to 5% noqdeen the company could call uu yeelaya the 10 bond kuwii 10% ka ahaa replace uu bedelaya damiyaga wuxuu ku bedelayaa with 5 bonds kuwa shan la'a and safe halkaa wuxuu ku safe garaynaya markaa 100 ila kunkiiba 100 buu bixinaya soo ma iminka laakiin markuu 5%ka konton baa ambaroosa interestka halkaa differencigu waa maxay 50 interest per bond per year ayaa markaa la safe garaynaya I think it's very clear way cadday marka sababta kambanigu uu u soo celinayna waynu garaynaa lakiin interest rate baa fair dhacay marka haddii interest rate-kii uu dhacay oo 10 intuu ka tegay uu shan tegay are you still going to pay the 10% adigu kambaniga haddaad tahay financial managerkeedii waxdanasa anigu tinkii baan weli bixinaya no waa nacasnimo waa inaad intaad u yeedho aad tidhaahdaa oo aad markii hore qodobkaa kusii darsatay afeefta ah inaad u yeedhi karto tidhaahdo adeer haddii aan u baahdo waan soo ceshin karaa bondkaygii lacagtaadiina waan ku siinaya marka dabcan dee lacag dhan baa u dhaxaysa meesha this macnaha 50% ayaa interest expensekaagii hoos u dhaxaya this would be beneficial tani waxa ay u fiican tahay to the company but laakiin not to its bondholder laakiin bondholderku ma fiicna bondholderku 10% ka u fiicnaa laakiin iminka dee 5 bay kusoo dhacaysaa meesha waxaa la odhanayaa 5 ka qaado haddii kale lacagtaadii dee waa tahay marka kambaniyadu waxay sameeyaan hadday doonaan suuqa ayay bonds dambe oo 5 gelinayaan lacagta kasoo baxday kuwii hore siinayaan intankaa wuu isku qaboojinay meesha bay ka saarayaan wixi if current interest rates haddii iminka interest rate-ku are well below ay aada uga hooseeyaan outstanding bonds coupon rate coupon rate-ka bondska iminka taagan a callable bondku is likely wuxuu dhow yahay to be called loo yeelo and investors-kuna will estimate waa inay qiyaasaan it is most likely rate of return-ka iman kara haddii looba yeelo oo aan majuuratigii la gaarin ila heshiiska caynkaasa ku jirtee marka waa inay qiyaasaan waxay dhahaan okay what's the rate of return haddii masalan la yeelo as the yield to call marka waxaa la noqonaysa yield to call rather than halkii ayaan lahayd yield to majority to calculate the yield to call si aynu soo saarno we modify waxaynu wax ka bedelaynaa equation 7-1 this equation oo aynu horoo soo aragnay bond value inuu la mid ahaa anagotigii
ama present value oo paymentskii iyo lacagta u dambeysay majority-ga ama face value oo iyadana present value keenay. Taas ayaan wax ka bedelaynaa user inagu isticmaalana years to call. Years to call waxa la yidhaahdo halka years to majority as n, halka n waa years to call, and the call price iyo call price-ka, call price qiimaha la siinayo weeye qofka laga soo celiyo bonka. Haddii kun ahaa ma kunkii baa la siinayaa? No, si loo dhiirigeliyo waxaa lanayaa kun iyo boqol qaado, kun iyo konton qaado, waxbaa loo dheeraysiina. Kaana waxa la call price. Marka horena waa la sii afaaf dhiganaya, and the call price rather than the majority value. Halkii majority value bixin waa sax, call price buu noqonay as the ending payment oo ah paymentiga u dambeysa. Here halkana the modification, modified question, equation-ka marka inuu modify gero sidee noqonaysaa? Like this, sidan oo kale. Price of the bond waa la mid noqonaya, intan waa iskaga mid, all this waa iskaga mid. Mabaad, laakiin halkaa emta oo majority value ah ama bar value ama final paymentiga ahayd, halkaa majority value ahayd ayn baa waxa laga dhigayaa call price, nothing else, wax kale isbedel ma jiro. Halkii markii hore kunka aynu qaadan jirnay waynu arki doonaa call price baa jiraya. Okay, the n, n2 is the number of years, n2 waa maxay haddaba? Iyadana waxa kale oo muhiima n2 waxay ilaa majority-ga ahayd, ma garanaysaa? Ilaa majority-ga intaasina way isbedelaysaa oo n2 waxay noqonaysaa the number of years, tirada sanadada until the company can call, kambanigu u yeedhayo the bond. Call price-ku is the price weeye the company must pay. Call price-kuna waa maxay? Waa price-ka kambanigu bixinayo ay tahay inuu bixiyo in order to call the bond, bondkiisi ugu yeedho. It's often set equal, inta badanna waxaa laga dhigaa oo uu lamid yahay the bar value plus 1 year interest. Soo maarte, hal sano interest-keedii iyo bond price-kii ama bond value-ii oo la isku daray wey, qiimihii originalka ee bar value-ga ama face value plus 1 year interest. RD-duna waa maxay? Is the YTS. RD-duna isticmaalayna waa dukanayna waa market interest rate-kii. Waa RD, taana horeyna soo aragnay. Way, qaacidadeenna markay taa tahay hadaba, haddii aynu qaacidadeenna gelino a company is more likely, intaynaan hadaba ka shaqaynta a company is more likely, kambanigu wuxuu u dhow yahay inuu to call yari bonkeeda goorma, if they are able, haddii awoodaan to replace, inay bedelaan the current high coupon debt. High coupon debt-ka imika karadka ah, because 10% iyo 5% baa la kala maraya, marka ka 10%-ka ah ee current high coupon debt-ka with less expensive financing, mid kaloo ka kharash yar xagga financing-ka oo 5%-ka. Marka inta badan interest markuu dhaco, meesha mushkiladu imaanaysa. Kambanigu oranaya, we cannot pay this. Soo kalmaan intaan ka geli lahay maxaanu bixinaa 10%. Broadly speaking, haddaynu si guud u hadalo, bondku is more likely to do you to call it in lawyer if its price is above bar. Haddii price-kiisu uu ka sarreeya baarka. Because why price above bar means macnaheedu that you're going market interest rate. Yeah? Macnaheedu waxa weeye bar means that the going market interest rate, the yield to maturity, is less than wuxuu ka yareeyay the coupon rate. Coupon rate ku yareeyay. Yeah? La'anna coupon rate-ki baa badan. Coupon rate-ki baa badan. That's why marka uga badanaya baarka uga badanaya. There will be some cost, waxa jira waxoogaa cost-ka to the company oo kambaniga ku kordhaysa to refund sidii uu celiyo lacagtii the bond-ka. But laakiin because why the interest saving, laakiin had iyo goor interest saving-ka ayaa would most likely u dhow be worth inuu ka qiimo bato the cost. Macnaha kambanigu cost baa kaga jiraysaa kharash, kharashaad baa ka geliya celinta lacagta. Laakiin lacagtaa la celinayo cost-keeda inagaga baxaya waxaa ka muhiimsan interest-ka la safe garaynayo. By 10% iyo 5% difference weyn baa u dhexeeya. Marka haddii waxoogaa kharasha aad gasho processing-ka iyo hawshaas iyo lacagtan dabcan aad ugu dartay oo 1 year interest ah, tee waxa weeye tanaa labada muhiimka ah. Ma garta? To illustrate, si aynu u aragno hadaba, suppose waxaad kasoo qaadaa alay bond, had different call provision. Marka okay, halkaa hore maxaynu kusoo arkaynay halkaa hore? Okay. Now halkaa markaynu ka tagno, to illustrate, si aynu arrintaa u sharaxno, suppose waxaad kasoo qaadaa alay bond had a different call provision that may meet the company.
in provision ay ka mid ahayd heshiiska u ogolaanayo in kambanigu if it desired haday doonto to call them in u yeelan karto 10 year after their issuance 10 sano 10 year after kadib 10 sano kadib after the issue markii uu bond kale issue gareeyay date kiisa at the price qiime 100 marka tadbirsi markii sanadka tobnaad la gaado kambaniga wuxuu leeyahay option ah haduu u baahdo inuu u yeeri karo oo oran karo dadkii bonds ka la soo celiya bondkii laakiin halkii 1000 kii aan idinka aan naga siisateen anaga bondka waxaan idin siinayna anagu 1100 suppose waxaad ka soo qaadaa farther that interest rates waxaad kala ogaataa oo liba ka soo qaadba in interest rates-kii hard foreign u dhacay yaani waxa keenaya wa koolkani wax kale maayo waa interest rates-kii baa dhacay and that 1 year after hal sano kadib issuance-ga the going rate had declined yeah magaranaysa waxaad ka soo qaadaba in sanad kadib markii la soo saaray bondka sanad kadib uu dhacay interest rate-kii laakiin heshiiska maxay tahay waa marka sanadka tobnaad la gaalo ayuu baa la soo celinayaa causing waxay keenaysaa their price to rise waxay keenaysaa price-keedu inuu kordho ilaa iyo 1000 yaani coupon rate-kii baa ka badan marka 1494 ayuu noqday qiimihii laakiin interest rate-kii baa hoos u dhacay coupon rate-kii baa batay marka premium baa markii lagu iibinayaa hadaba here is the timeline halkan waxaynu ku muujinaynaa timeline xariiqii inuu sheegay sida payment iska iyo cash flow ugu dhacayso and the set up is sida in ulu sayno for finding in hello the bond is year to call with a financial calculator nagu isticmaalayna halka waxaynu arkaynaa interest rate inuu halkaas waa zero gi ana waa sanadkii tobnaad in okay sanadkii tobnaad ka soo qaadba sagaal ka sanadood markuu eeg baankaas oo sagaal sanadood 9 years markuu jiro ayaa deeq wixii ka dambeeyay baa sanadka tobnaad uu koolku dhacaya ya koolku dhacaya markaas uu dhacaya marka hadii sanad kadib uu ahaa suppose for that the interest rate had fallen and that the 1 year after the issuance the going interest rate inta uu noqday marka waxaan doonayaa inaan soo saarno year 2 koolki okay si aynu marka u soo saarno marka ninkii nimanka dhisanadka sagaalaad marka la gaaro waxaa la rabaa in la siiyo nimanka 1100 la siiyo baalkan waynu ogeyno 15 year buu ahaa 15 sano shirkadan allied waynu iga horoso aragnay 15 year bond buu ahaa the year to majority is 4.21 way ayay noqonaysaa year to call ma year to majority year to call buu noqonayaa 4.2 markaynu isticmaalo formuladeena formuladeena markaan isticmaalo ya oo call price halka aynu ka dhigno allahumma salli ala muhammad kun iyo boqol ka dhigno oo aynu halka markii hore bar value ku dhigi jirno kuna imika ila kun iyo boqol baa loo celinayaa marka waxa soo bixi doona 4.21 this is the return tani waa return you will earn as heir doonto if you bought hadad gadatay allied bond shirkadda la allied bond keedi at a price aad ku gadato 1494.95 and it was called waxa loo yeer 9 sanadkii sagaalad from today laga bilaabo maanta ya magaras way yahay it could not be called looma yeeri karo until ilaa iyo 10 years ay jirto macnaha heshiisku waxa markuu 10 sano gaado sanadka tobnaad iyo wixii ka dambeeya waa bond isku waa loo celin karaa dadka lacagtoodii marka ay 9 sanadood baa meeshii dhammaaday ugu bond prices kiina saasay noqdeeno interest rate-kii market-kii baa hoos u dhacay dibadda premium baa lagu iibinayay adiguna waxa tii ninkii premium-ka ku iibsaday adiga intaas ka baxday 10 year after issuance markii la soo saaray because why of it is deferred call provision maxaa yeelay call provision-ka deferred baa tuba loo dhigay maana waxa lagu ma dhawaaqay sanadka koowaad ba ama labaad ama saddexaad ka ma afraad dadku way diidayaan laakiin marka toban sanad tobnaad iyo ka dambeeya marka lix sanood harsiin 1 year has gone hal sano ayaa ka tagay by
so there are 9 years marka waxaa jira 9 sanado left hari until ila iyo the first call ila iyo callka horeya date kisi let's see ayn eegno marka badhadda siduu noqonayo there will be some costs to the company inta hadde laakiin waan sheegnay jeer inta ku soo celiya therefore you should expect halkaas let me check okay way yahay halkan 1 minute meel balmuuda inaan ku soo anyway qaacidda lagu soo saaraya waa rate waxa la doonaya waa rate waa rate excel ka inoo yar daaro in yar 1 minute in yar post greyo way marka si aynu xisaabino kan waa financial calculatorkii waxaad kasoo qaadaa maanta halkaas aynu joognaa waxaa la rabaa inaad bixiso 1494.93 laakiin waxaad og tahay bondkaasi sanadka tobnaad haddii la gaalo inuu callable yahay marka haddii marka aan doonayo okay 9 sanadood baan meeshii haysanayaa 9 years because sanadka tobnaad waxay gaadhaysaa in bank lawyer waxaan ognahay marka what's the present value muxuu noqonayaa lacagahaasi aan heli doono this amount sanad kasta 10% ayaanu helaynay 1000-kii oo bondku ahaa waa $100 waynu garanaynaa inta $100 baa la helaya 9 sanadood because 1 year baa meeshii ka tegay 1 year has gone by so there are 9 years left yeah until the first call date illa iyo maalinta call date ka u horeeya loo yeeri doono 9 sano baynu haysanaa ma garatay laakiin adigu maxaad iibsatay maanta ayaad iibsatay 1 year after baad iibsatay markaan doonayno haddaba yield to callka yeah illa yield to maturity la sugi maayo 15 sano la sugi maayo 9 sanadood haddaba aad haysato adigu haddaad iibsatay yeah illa waxa lagugu yidhi suppose that ally company has a different call suppose for that the interest rates wala no shaki in interest rate cost dhahay here is the timeline and set up for to find the bonds YTC waxaan rabaa marka Y to call yield to call ayaan rabaa inaan soo saaro soma marka financial calculator marka aan isticmaalno waa kan this is the financial calculator waxaad gelinaysaa future value oo ah inta waxaad heer waxaad gelinaysaa 9 sanadood haysanayso adu sanad baa ku dhaafay waxaad gelinaysaa lacagta imi kala qaadayo current price ki payment tii aanu garayno waa 10% marka interest rate ki waa 4.21 baa soo baxaya haddii excel ki aynu hore u aragnay in gelisana waa the same when you excel kana hore u soo saarnay sida loo geliyo sida excel ka loo geliyana waynu aragnay allahumma salli ala muhammad formuladeeni rate ku waa kan rate bad gelinaysa number of period ka gali payment ka gali present value gali future value gali inta saal gaar ah end geliso inta marka geliso then waxa ku soo bixi doona ya waxa ku soo baxaya 4.21 baa ku soo baxaya ya rate marka waa ka waa year to call baa la marka there will be some costs inta wan sheegna therefore you should expect to have filled it to end in a hasho y to year to call and year to call 4.21 rather than halka aad ka heli lahayd 5 yeah halka 5 ka heli lahayd ile interest rate ki ba 5 asoma halka 5 qaadana 4.1 baqaansa if you purchase hadaf gadato way the bond ka under the indicated conditions xaaladaha iminka aynu ka warhanay maragtay waafaqaya quick question balaadi su'aashi markaa isku dayada inaad fahamta marka
in waxaan weliba marka hore waxa fiican halkaa marku marayo fiidiyogu inaad yara boos karayso jooji then try gara inaad ka shaqayso adigoo aan jawaabta iigin. You have just purchased waxaad iibsatay iminka uun 15 year bond with a bad value but iibsatay kuna for intaas aad siisatay. Bad values waa kun laakiin maxaad siisatay premium ayaa lagaaga iibiyay. It is annual coupon payment kuna waa 75. Halkaa markaa iska fahmaysa waa 7.5 ilaa halkan ilaa coupon paymentiga markaa soo saarayso waa inaad ku dhufataa interest rate-kii ama coupon rate-kii iyo bear value baad ku dhufanaysaa 75 baa soo baxa. Markaa dabcan waa 7.5. We calculated the YTM of this bond. YTM-ta bond-kan waynu soo saarnayo wuxuu noqday sigiso waa casharkeennii horena kusoo aragnay. Casharkeennii hore ayaynu arrinta usoo aragnay waa ka this. Yeah? You have purchased an outstanding 50 year bond with a bad value. Horeynu usoo aragnay inuu 6% yahay. Mafahan? In coupon rate kuna waa 7.5. Yeah, 7.5 waa. YTM kuna wuxuu noqday 6 buu noqday. Oo yuurta majority ahaa. Laakiin kani wuu ka duwan yahay. Kani little bit wuu ka duwan yahay. Maxaa lagu yidhi? Okay, we calculated YTM of this bond in the quick question box 235 baan ku aragnay. Now hadda waa kaa imika intu sahay. Now hadda assume waxaad kasoo qaadaa that this bond is callable. Laakiin hadda waxaad kasoo qaadaa inuu bondkan yahay callable in 7 years, 7 sano gudahood. At the price qiime, qiimahaasna lagu siinayo. Adiga 1,400, laakiin intana lagu siinayo. What is the bond is YTC? Wuxuu yahay bondka YTC guusu. If the yield curve remains flat, hadii yield curve-ku uu noqdo flat, it is current level. Current level-ku hadda uu joogo during the time. Period. Would you expect it to end miyaad filaysaa inaad hesho YTM or YTS? Try to do it. Insha Allah casharkeena dambe ayaan jawaabtana tusi doonaa laakiin marka hore isku day inaad ka shaqeyso adigu intaa. Maanta halkaa inoo joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.